Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan qodobo kala duwan oo dunida kubada cagta aan kaga hadli doona. Hadii aad ku cusubta daawada fadlan subscribe no saar si share garee saaxiibadiina la wadaaga. Hadaba hadii aanu ka hadalno qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubada cagta waxaan ku bilaabi doonaa dhaawaca Philippe Coutinho. Ninkii nadii uu kubada cagta Barcelona waa markaas isagoo ku soo laabtay isagoo faraxsan oo ku soo guuleystay koobab dhowr hadii uu noqon lahaa koobka marka Bundesliga, Champions League, koobka Jarmalka macnaheedu saddex leey isagoo wata inuu ku soo laabtay noloshu markala dib ugu dhoola cadeysay oo kubada cagtu ay ka faraxsay. Sidaas u tahay nadii uu kubada cagta Barcelona markii uu yimid isagoo dhowr kulan u ciyaaray waxa uu aamid ka iftiimay isla markaana laha ninka mustaqbal buuun buu leeyahay wixii markaa hore nadigan uga gaabiyay hadda uu doona laakiin mar kale ayaan aragnay inuu dhaawacmay haddana wixii laga filayay mar kale ayuu isagu lumiyay kadib classico buu soo noqday madax badan muusan sameeyin kulamadii kale waa darkiisan isagu wuu jiraanid buu kulan ku magnaanaya kulan wuu ciyaaraya taam ma ahayn illa darbaaxadii ugu dambeysay ay markaasii ay timid kulankii ugu dambeeyay wiilkan kooxda kubada cagta ee Barcelona uu ciyaaray sababtoo ah wiilkan naadiga kubada cagta ee Blaugrana uma ciyaari doono dhowrka bil ee soo aadan ugu yaraan sababtoo ah dhaawac dhanka jiribka qalliin wad garanaysaan inta uu maqnaan karayo sidaas daraadeed darbaxa culus buu wajahayaa ninka kuumana oo ku dhacay isla markaana wiilkan dhaawac maxay ka dhigan tahay dhaawac wiilkan sidii toomin baa laga rabay kooxda kubadda cagta Liverpool oo 100 kulan hadii uu ciyaarayo lacag sidaasiya laakiin hadda ma ciyaari doona baa leeyahay 10 kulan oo way adkaan doonta 10 kulan marka xiliyaadka isaguna ciyaaro ama waqti dheer buu maqnaanayaa laakiin marka dhaqaale laga soo tago kooxdu way u baahnayd wali baahi adag Barcelona maxay ugu baahnayd marka ugu horeysa kooxdu kooba dareere bay ciyaareysa horyaalka xaalad adag bay ku jirtaa samarkana ay adag tahay horyaalka sanadkii inay ku guuleysato oo ay u baahan tahay in wax badan ay sameeyso inkastoo aan dhahayn mucjiso u baahan tahay laakiin hadana dadaal baa looga baahan yahay oo ma fududa oo hawshu ma aha igu soo orod sababtoo ah Atletico Madrid naadiga xoogan ee difaaciyan mushkiladda Atletico gool ma dhalin kariyaan laakiin difaaciyan aad bay u fiican marka koox kasta way adag tahay in markaas ay dhalin Atletico waxa caawinayna waxay tahay in kooxaha big six-ka Ingiriiska kale inaysan ka jirin marka lixna waaweyn halka ay ka jirin waa Barcelona marka nadii kubada cagta ee Real Madrid lagu daray Sevilla iyo Valencia soo raaca waqtiyada qurux badan ee Valencia ma joogan marka waddan marka iyaga wax kaga fudud oo kaga dhow ma jiro marka laga hadlayo diyaarsanaanta iyo marka difaaciyan weerarahan Madrid oo iska dhibaatoonaysa difaaciyan aad bay u liidataa waad aragteen inta rekordadeeda marka laga hadlayo goolashii laga dhaliyay weerarahan way awl Madrid difaaciyan bay fiicnaan jirtay hadda difaaciyan iyo weerarahan way dhibaatoonaysa marka la eego sidaas daraadeed naadiga kubada cagta ee Barcelona xidiga hadda u bedeli doono waa kuma waxaa la marayaa waqtigii kaydka laga soo kicin lahaa Ricky Puig isla ciyaar si Ricky Puig ama Pedri midka doonto waayo Coutinho iyo waliba Pedri way isla ciyaar siinaysa maxaa diiday labadooda isla ciyaaraan Coutinho iyo Pedri way isla ciyaarayeen dhowr kulan baan aragnay Coutinho isagu isla ciyaarayaa markaa Coutinho garab la saaray marka qaarkina la ciyaar siinaya 4-2 3 lama markaasi 3-5 ay wariyahanada gadaashiisa ay ciyaarayaan labadood laakiin ugu yaraan daqiiqada ka badan waa inuu helaa kama xumaanayo hubaal intii Coutinho uu qabtay Ricky Puig hadii la siiyo maxaa yeelay waan garan kareynaa kalsoonida xilareedka hore la siiyay iyo sidoo uga soo dhalaalay sidaas daraadeed tan waxay tahay fursadii ugu dambeysay sababtoo ah Coutinho waa dhaawacmay bedelkiisa ayaa haysaa adiga Pedri kulan kasta ma ku ciyaari karay aniga dhowr isagaaba 17-18 meelaha jira marka Barca xaalku ku adkaanaya wiilka Ricky Puigna way u baahan yihiin aan ku soo noqon doono anaga ku soo noqon doono Barcelona Atletico macallinka Simeone ninka todobaadkan gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay isagoo ciyaaray cajiib buu ahaa nadii kubada cagta Atletico 2012kii bay isugu yimid koob dhowr buu kula guuleystay laakiin wuxuu dhisay koox Atletico la yiraahdo kuna dhisan markaasi koox xidigo nidaamsan isla markaana difaaciyan aad u adag oo aan sahlanayn ma aha manduumadiisa mid ay hal xidig kaliya ku shaqeynayso xidiga hadii uu shaqeyn waayo kooxdu way burburayso macnaha xidiga cajiib halka yimid kana baxay meesha aad ka dhareegsantii marka rag halka yimid laakiin marka la eego kooxda kubada cagta ee Atletico waxay mid garismaankaana darkaysan iyo rag kale oo magac ka sameeyay Yurub gabi ahaanba kasoo baxay halka laakiin haddana uma aysan dhutin kooxdan uu hogaaminayo Diego Simeone 500 kulan
ayuu kooxdan la ilaalinayaa xalaytoon u dabaaldegay 260 clean sheet ama shabaqiisa nadiif ayuu isoo ka baxay garoonka. Marka la eego ninkan 500 waxaa lagu leeyahay 846 gool buu isagu dhaliyay, taasoo ka dhigan 383 gool isaguna shabaqiisa laga dhaliyay. Aad baana markaasi u kala fiican, maxaa yeelay 500 gool oo kale ayuu farqi ahaan u helayaa marka la eego ama ku dhawaad inta u soo haraysa marka laga jaro tirada uu isagu dhaliyay iyo tirada laga dhaliyay. 500 kulan marka waxay ka dhigan tahay in wax badan uu ku sameeyay. 302 guul uu gaaray, 7 koob uu ku guuleystay, 500 kulan kooxdan uu leeliyay. Saas daraadeed rag fara badan oo halkan soo maray wax badan ayuu la sameeyay. Marka nadii kubadda cagta Atletico sanadkan fursad bay u haystaan inay ku guuleystaan, sababtoo marka ugu horeysa corona, midda labaad waxay tahay naadiyadu idil markaa inaysan fiicnayn, Madrid iyo Barcelonana sanad kasta inay sidan ku ahaanayn, maxaa yeelay haddii dhibaatada laga baxo xidigaha ugu fiican dunida ay isku soo urursanayaan. Marka naadiya soo hore u soo gatan weyn inkastoo suuqa sidii urursanayn, suuq wax badan baa isbedeli doona baa leeyahay oo sidiisii hore ayuu ku noqon doonaa. Xalatoole waxaanu aragnay naadiga kubadda cagta Barcelona inay doonayso wiilka la yiraahdo Erling Haaland, wiilka wiil cajiiba mucjisa, isla markaana adiga kubadda cag Dortmund ka yaabsaday goolasha uu dhaliyay iyo weliba kulamada uu saftay markaasi aad ka yaabaysid. Weliba wiilkan markaad deegtid waxaad soo xusuusanaysaa rag fara badan oo taariikh weyn oo dunida ka sameeyay, Ronaldo weyn iyo weliba rag kale. Waxaad dareemaysaa wiilkan tumuux ama rabitaan inuu ku jiro isla markaana uu doonayo meel dheer inuu gaaro. Kaleetoole ballanqaad buu jeediyay Emile Rosol, ninka kooxda kubadda cagta Barcelona madaxweyne ku xigeen usoo ahaan jiray, ninka horta ku xigeenkii hore Bartomeu buu ahaan jiray, dhowr bil ka hor buu meesha ka tagay, isla markaana sanado buu la shaqeynayay kooxdu, taariikh weyn buuna markaa kooxdu ku leeyahay, gaar ahaan tiimkii ama rejiimkii uu ka mid ahaa Jose Maria Bartomeu. Sikastoo ay tahay, wuxuu ballan qaaday in Erling Haaland kooxdu uu keenayo haddii markaasi kooxdu u qabto. Laakiin keenistiisa kasoo ko wiilkan, dabcan nadiga kubadda cagta ee Dortmund waxay ku doonaysaa 70 million. Heerka dhaqaale ee kooxda ayaa su'aalo badan la iska weydiinayaa. Naadigu kama dhigna in markaasi iyadu aysan ka bixi karin. Waxaa jira dariiqo kala duwan ee naadiga markaasi maalgelin ay ku heli karayso, iyo waxay doonayaan deyme in marka ay qaataan oo bangiyada markaas iyagu ay ka helaan. Dabcan sidaasna lagu maalgeliyo heshiis sidaasi, warar badan oo sidaasi ayaa la qoray. Waana jiraan dariiqo iyo weliba xulul ay kooxdu xal ugu heli karayso, isla markaana xidigan iyo weliba xidiga kale ku qaadan karayso. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona haddii ay wiilka Janaayo ay helaan, faa'iido weyn ayay markaa iyagu heli doonaan, waayo 24-ka bisha January ayay doorashada qabsoomi doontaa wixii la mid ah. Macnaha dhowr ciisho ay heli doontaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona in suuqa ay ku galaan xidigay doonayaan iyagoo ku soo qaataan, inkastoo January ay adkaan doonto, laakiin haddana mustaxiil maaha oo 6 ama dhowr ciisho waxa lagu qaban karayaa. 5 waxa ugu yaraan marka naadigu fursad bay u helaysaa suuqa inay ku gasho. Laakiin musharax kasta midka doonaya waa in marka ugu horeysa uu sii diyaarsadaa qorshihiisa, sababtoo waxaa la tilmaamayaa in naadigu ay marka horeba kasii shaqeynayso qaabka ay ku wajahayso suuqa kala iibsiga iyo waxa ay ka sameyn doonaan suuqa. Haddaba haddii aad nagu cusubtahay, sii sheer garay saaxiibadina wadaaga. Salaam.